إلا سنتكي هوري ورانتيسي أيا واحا كتشري مغالادة حرارن أو كاتيسان غوبل كعين أبارة باسن كواسيو سامن وينكو ياشي دمان با ديغان كحرارن مغالادة حرارن أيا واحا كنول داد حولا دقطاء وحين مغالادة ندعلادنا عقل بيد أي مغالادة بوهو اللي قياستينا واحاي أجرتا مغالادة بوهو اللي لبي لواتن كيلومتر وانا مغالو ينكا وقفع وين قبل كعين مركا لو ايغو دينا عالتاريخ دا دنكا كلانا وحا اي مغالا داني ليه دا هاي دمان با اديگي دي بلشو او دن كواسي او دينا عيادا وح برشا دا عافمات كا يكوا قنع سيبا مغالا دان حريرن ايا سعودال كو تقني ايا وحا كم مغطي روب كي قوغا او سيوين امها شيي مغالا داني قود اهانا وحا سيوين لوغا دريمي يي قودها مغالا دا markii aanu galnay jawi aad u qurux badan iyo farxad dadka ka muuqatay wajiyadooda roobkan ayaa waxa uu si iska daba jooga uga daay magaalada saddex isho oo habeen iyo maalin bale taasina waxa ay sababtay qaar ka mid ah guryaha magaalada uu waxyeelayo waxana hakad galay shaqooyinkii magaalada gaar ahaan goobaha ay dadku ku qaxweeyaan taasina waa mid ay keentay roobabka isdaba jooga ee ka daay magaalada dhinaca galbeed ee magaalada waxa mara dhudhub weyn oo biyamareen ah taasoo la wareegta dhinaca koonfureed ee magaalada waxaana marayay sida aad ku aragtaanba muuqaalkani biyo inkastoo ay ahaayeen biyahani kuwa gabagaba ah sida uu ii xaqiijiyey saaxiibkay maxamuud cabdibaasho oo lagu naanay soo duco in ay intan ka badnaayeen biyuhu gelinkii hore ee maanta bixdan magaceeda oo la yidhaahdo gogolmadoon ayaa ah mid aad u qabow xilliyada kulaylaha ah amaba habeenkii ah lana seexdo qofkii u baahda hawo uu seexdo gogolmadoon dhanka kale waxa ay magaaladani 14 kilomitir dhinaca galbeed ka jira tuulada lagu magacaabo coodanle ahana waxay magaaladani xadhareen ay xadda leedahay deegaanadii ay ka dhaceen dagaaladii ilaa xilligii kalshaale iyo ilaa iyo hadda dagaalada sool joogta iyo meegaagle ka socda magaaladani xadhareen oo ka mid ah magaalooyinka dalsanka ka ah gobolka cayn ayaa waxaa si isku mid a ugu dhaqmaa xoolaha ay ka midka yihiin looda geela iyo adhiga iyadoo muddooyinka ugu dambeeyena ay abaar baahsani ka jirtay ayaa iminka waxaa magaaladani laga dareemayaa xoolo dhaqato badan oo iyagu ka soo hayaamaya magaalooyinka kale ee ka tirsan gobolka cayn kuna soo hayaamaya magaaladani xadhadhan si ay halkaasi ugu noolaadaan xoolahoodu